kulanti wacan wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda qasda bariga dhexe iyo guud ahaan ba dhacdooyinkii dhacay saacadii aan kala maqneen ayaa qaybtan ku faahfaahin doona si guud warbixin qaas ayan eegi doona maanta warbixinada awrkiina aad ku daawad doontaan waxa qaybka waa kuma ninka aan la aqoon ee Israa'il sida weyn ee kaga cabsato magaciisa markay maqasho hadaba ninkan maxaa laga yaqaanaa waa nin noocee ah oo qayb ka xubnaha hadda saraakiisha Hamas ee ka dagaalamaya mareenka qasda xogta ninkan ayaan la wadaagi doonaa dagaalka qasda dib muxuu noqon kara mustaqbalka falastiiniinta maxaa dhici kara lixda bil ee soo aadan falanqeyn iyo xogo ku saabsan ayaa soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay dagaalka qasa ka soconaya duqeymaha isbajooga xasuuqa dhacaya golaha amniga qaramada midoobay oo markale ku guldareysay xabo joojin qasa ka hirgashay sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa dawladda Pakistan oo qaadatay go'aan ka dhanaax Israa'il ogowse Pakistan waa dalka kaliya ee Islaamka ee haysta hubka nuclearka ay wax gumaadad macluumaadkan iyo kuma kale isku diyaariya saacadaha soo aadan saaxiibyal inaad daawataan lagu soo biiro qaybka noqon daawadayaasheena Facebook-keena iyo YouTube-keena ku xiran markale soo dhawaada aan ku bilaabo warbixinada hore maanta waa kuma ninka aan la aqoon ee Israa'il sida weyn kaga cabsato hadaba ninkan maxaa laga yaqaanaa tan iyo markuu bilaawday dagaalka xoogan ee Falastiiniinta iyo Israa'il u dhexeeya koob iyo soddon maalin ka hor magaca ugu badan ay Falastiiniintu iyo dadka Carabta iyo bulshada kale ee taageerta qadiyada reer Falastiin ay ku celcelinayna waxa uu ahaa Abu Ubayda oo ah afayeenka militariga guutada Al-Qasam ee garabka hubaysan ee Hamas ee ka dhaqdhaqaaqa ama garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa ee Hamas ee ka dagaalama mareenka Qasab ninkan wajigiisa aan la arag ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka caanka ah ee saameynta xoogan ku dhaxleh kooxda dhexdeeda wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada kooxda iyo waliba warbaahinta qaybaha kala duwan kadib markii todobaadkii October bilowgeeday Maxamed Aldef oo ah taliye guud ee Al-Qasab uu ku dhawaaqay bilowga howlgal military kan oo lagu magacdaray duufaanta Al-Aqsa markaas wixii ka dambeeyna ninkan ayaa si weyn hadda warbaahinta u qabsaday waxa uu soo duubay muuqaal asagoo afka u duuban tahay oo ku duubtay imaamad gududan koofi cad wata wuxuu mar walba ka hadlaa horumarka kooxda Hamas iyo guulaha laga gaara iyo waliba sidoo kale dharbaaxashada ku dhacda Israa'il ee dhanka militariga tani markuu bilaawday dagaalka Israa'il ee mareenka Qasa Abu Ubayda ayaa taageerayaasha Falastiiniinta iyo Hamas ba u sheegi jiray si xirfadeysan in ay guulo kaga gaareen dagaalka ay kula jiraan Yahuuda maxaa ka naqala Abu Ubayda afyeenka military ee guutada Al-Qasam Abu Ubayda markii ugu horeysay oo magaciisa soo shacbaxa wuxuu ahaa sanadkii 2002 xilligaas wuxuu ka mid ahaa saraakiil sarsare ee xogaga Falastiiniinta oo sida joogtada u qaban jiray shirka jiraa'id ee looga hadli jiray dagaalkii xilligaasi ay kula jirin Israa'il waxay tilmaameen dadka aqoonta u leh inuu san waligiisa u jigiisa furin tan oo sheegay inuu kaga daydo hoggaamiyihii hore ee Al-Qasam Ahmad Aqil oo Israa'il ay dishay sanadkii 1993 ka bixitaankii Israa'il ee Qasa sanadkii 2005 Abu Ubayda waxa uu si rasmi ah loogu magacaabay afayeenka Al-Qasam ee kooxda Hamas ee ka barbar dagaalanta sida lagu sheegay xogta yar ee Israa'il ay ka hayso ninkan waxa uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Niyal oo ka tirsan gobolka Qasa oo Israa'il ay qabsatay sanadkii 1948 ka hor dagaalkii 2014 ayuu Abu Ubayda wuxuu shahaadada masarka ka qaatay jaamacadda Islaamiga ee Qasa ku taala wuxuuna bartay kulliyadda lagu magacaabo Asluuddin waxa uuna buugiisa qalajibinta ku qoray iwaan ugu dhigay dagaalka barakeysan iyo dagaalka u dhaxaya Islaamka iyo Yahuuda waxa Israa'il sheegtay in haddii uu ku nool yahay magaalada lagu magacaabo Jabal oo ku taala waqooyi bari ee mareenka Qasa dhowr jeer iyo gurigiisa la duqiyay sanadihii 2008-2014 wali sawaa uu nool yahay wuuna dagaalamaya Israa'il intaas waxay sheegtay inay dishay ninkan laakiin intaba Israa'il kuma aysan guuleysan dilkiisa waxa si weyn loo bartay dagaalkii 2014kii kadib markii uu ku dhawaaqay Afduub loo geystay askar Israa'iili ah oo waqtigaasi gacanta Hamas ku jirtay Abu Ubayda wuxuu hore aqoono ugu lahaa baraha bulshada sida Twitter-ka, Facebook-ka halkaas uu ku qori jiray fariimaha aragtidiisa balse markii dambe waa laga xiray dhammaan baakoonadiisa wuxuu hadda isticmaalaa aaladda Telegram-ka uu ku baayo muuqaaladiisa maxay Israa'iil ka tiri ninkan aan la aqoon inkastoo ninkan oo isqariyo
oo isan jirin cid aragtay ama cid aqoonsan karto wajigiisa. Haddana Israa'iil waxay sheegtaa inay garanayso xogtiisa oo yahayso. Afiyeen u hadlay ciidamada Israa'iil ee lagu magacaabo Jarvit ayaa yiri ninkan wajigiisa qarsoon iyo magaciisa waxa soo dhan buwaan haynaa wuxuu ku dhumaaleysanayaa koofiyad uu soo gashay balse Israa'iil way haysaa aqoonsigiisa dhamaan inaanaysiisa Abu Ubayda ayuu yiri sarkaalkan waxaa la baahiyay sawir ay ku sheegeen Israa'iil inuu asagii yahay sabirkii saxda Abu Ubayda ah afiyeenka military guutada Al-Qasam garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Hamas ayay Israa'iil sheegtay inay hayso sawirkiisa iyo xogtiisa bilowgii dagaalka kadib waxa inta badan magaciisa Abu Ubayda uu noqday kan ugu hadalhaynta badan ee Isimaalan dadka Carabta shacabka Falastiin iyo guud ahaan taageerayaasha reer Falastiin ninkan wuxuu u muuqdaa hadda ninka ugu weyn hadda Israa'iil ee ka cabsato waa sanin aan lahayn ilaa hadda muuqaalkiisa rasmiga ah inkastoo sawirkiisa aan halkan aan ku baahin karin maadaama shabakada Facebook ah ee ninkan u diwaan gelisay argagixiso oo hadii aan sawirkiisa aan baahino ay ka iman karto in guud ahaan page-kiina hawada laga saaro saadartina sawirkiisa ayaan halkan aan soo dhigi karin laakiin waa ninka loogu waa ninka ay ugu cabsada badan tahay Israa'iil waa sidnin awood muuqata ku dhaxleh marka la jooga Hamas ta hubaysan ee dagaalamaysa dhinaca kale muxuu noqon karaa mustaqbalka Hamas guud ahaanba maxaa xigi kara dagaalkan haduu dhamaado dad badan su'aasha isweydiinayeen waxay tahay goormo ayuu dhamaan doonaa dagaalkan maxaa xigi doona mustaqbalka Falastiin maxay noqon karaan ayaa dhinac walba isweydiinayaan laakiin jawaabaha dulba soo baxay waxa yihiin soddon maalin oo dagaalyahanada Israa'iil ay dagaal dhul ir iyo bad ay ku qaadeen dagaalyahanada Islaamka ee Hamas ee ka dagaalamaya dhulka Qasa ee xadda xoreentooda ku jira soddon maalin oo weerar dhul ir iyo bad lagu qaaday Qasa wali Israa'iil way ku guuleysan lahayd in Qasa gudaha ay u gasho laba Israa'iil way ku guuldareystay inay gaarto hadafkeedii ugu weynaa ee dagaalka Israa'iil way ku guuldareystay inay sii deyso maxabiista ay rabto in xoog ku soo furto Israa'iil dhaqaale badan ayaa kaga baxay dagaalka dhul iyo ir iyo bad intaba Netanyahu waxa uu qirtay in guuldarada military hadda tani lagu qeexi karo dad badan waxay isweydiinayaan soddon maalin weerar nooc walba oo Israa'iil ay geysto wali hadafka waa la gaari la'yahay waxay tani muujinaysa awoodda Hamas oo aad u sareysa ah dad badan ayaa hadda qeexaya in dagaalkan uu qaadan karo ilaa 6 bil ee soo aadan ugu badnaan sanad inuu qaadan karo laakiin su'aashu waxay tahay sanad Hamas miyey dagaalami kartaa dadka qaarkood ayaa qaba aragtida ah ha way dagaalami karaan oo kuwa ugu talagalay sidoo kale heli kara taageero military si la mid ah waxaa suurtagal ayaa la leeyahay inay heli karaan kaalmo military oo dheeraad ah oo ka imaanaya dalalka Cumaan waa dalalka Lubnaan iyo waliba sidoo kale Iran oo si weyn u taageerta dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Hamas Israa'iil se waxaa ku kordhi doona cadaadiska reer galbeedka oo ku qasbanaan doonta xabba joojin ku meel gaar ah mar walba xabba joojin ah ma waa mar walba ay Hamas ay nafiseysha taageero military ay heli kartaa sida ay qabaan dagaalkan waqti badan ayuu qaadan karaa mustaqbalka dhamaadkiisana lama yaqaan waxa ay noqon karto laakiin hadafka Israa'iil waxay tahay in guud ahaan ba qasa ay tirtirto ayna noqoto dhul Israa'iil ay leedahay laakiin carabta iyo dalalka islaamku waxay qabaan in Israa'iil la siiyo dowlad madax bannaan oo ay dalkooduna loo ogolaado waxa kale aragtay dubnaansho weyn laga cabsi qabo mararka qaar dagaalka bariga dhexe inuu ku fido hadaba marka ka soo tagno wararkii ugu dambeeyay qasab maxaa hadda ka soconaya update-kii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqiyay 450 bartilmaameed oo ay lahayeen Hamas kuwaas oo ku yaala qasab sida ay shaaciyeen Israa'iil Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay la wareegeen xarun ay ku sheegeen Hamas 24-kii saac ee la soo dhaafay inay lahayd ayagoo wasaaradda caafimaadka Falastiin ay sheegtay duqeymaha cirka inay ku dhinteen 10,000 oo dad ah wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters oo ku sugan Mareykanka Gaza ayaa tilmaamaya in duqeynta cir dhul iyo bad ay beenidii ugu dambeeyay tii ugu xumeed ee tan iyo markii Israa'iil ay bilaabay duulaanka military weerar lama filaan ah ayaa Hamas ku qaaday bartamihii bishii waa bilowga bishii October wixii markaas ka dambeeyay Israa'iil duulaan nooc walba ayaa qaaday saraakiisha caafimaadka Gaza ee maamulka Hamas ayaa sheegaya in 10,000 oo Falastiiniin ah lagu dilay dagaalka kaas oo bilowday markii Hamas ay dishay markii Hamas ay dishay
كون أفر بقو وكون أفر بقول وقف أو إسرائيلين صدق الحماس إنه رشكو قبته لبكون لب بقول يا فرتن أو محبس أهانا دي ماذا حب جوجين تو إسرائيل شرود وقول لي جيس سيدين تا ضدك أي حماس أفضبتين أي أحمد هذا عدالي سحوقا كوسي كورديا وكالة توركة فلسطين أو وافا يا شيخ سيئن دقين تو إسرائيل أيين كوا عن هوريلو أرك شركي وقدم بي دعاي إسرائيل وحلوسو جيدي حب جوجين لكن صدق إسرائيل وحكورا غاقضي قدومي تقزا إسجارسين تو إنترنت كي أجرتين وزارد عافمات كي قزايا شيخي سيئن تبنان قفا يكود انتان دقيمة إلكا إسرائيل كي سيني سو مقالات قزا يدنك كونفريد حالات دا مقالات قزا أجا سو موقت ميت كسي دريس باقيدة عالمي كي كوة جان حب جوجين تا لغير جلين قزا أيان وولي dag jalaq loo seenin tan oo u muuqata reer qasa inay wajahayaan xaalad kale oo adag marka laga cabir qaato se qasa waxay wajahaysaa xaalad kale oo musiba ah marka la eega xaaladaha adag ee halkaas ka tagan sida muuqatana waxa hadda sii kordhaysa xaaladda adag ee qasa ka muuqata dhinaca kale aadii aan soo koobno update-ki ugu dambeeyay ee diyaar eegno golaha amniga qaranka midoobay ayaa u muuqda inay ku guul dareysteen in marka la eego aan ka gaaraan dagaalka qasa iyo xabajojinba sida uu ku waramayo wariyaha halkaas ku sugan shirkii golaha amniga qaranka midoobay oo ay codsadeen Shiinaha iyo waliba Imaaraadka Carabta ayaa markale aan ka soo bixin natiijo xabajojin ah oo la rabo in lagu dhabaqo dhinaca kale Netanyahu ayaa goor dhow wareysi uu siinayo telefishinka BBC News waxa uu sheegay in qorshaha ay doonayaan uu yahay in si buuxda u la wareegan amniga maninka qasa marka uu dagaalku dhamaado tani waxay meesha ka saaraysaa isku day kasta oo wada xajood ah oo lagu dhis lahaa dawlad madax banaan oo Falastiiniintu ay leeyihiin oo ah mid ay ku celcelinayaan carabta iyo gaamiyasha islaamka wadamada kale ruushka iyo shiinaha ayaa aynaha qaba in xal laga gaaro ay ka horeeyso in falastiin loo ogolaado dawlad madax banaan in loo dhisa laakiin Netanyahu wareysigiisa wuxuu ku sheegay in dawlad madax banaan iska dhaafay qasa oo dhan ay noqon doonto meel amaan ah Israa'iil ay maamusho falastiin iyo waliba sidoo kale xamaasna laga tirtiri doono sidoo Netanyahu uu ku faanay wareysiga uu bixiyay agaanka dhinaca kale boqolaal mudaharaadyaal ah ayaa isku soo baxay sinintii shalay magaalada dekedda leh ee ku taala gobolka dalkaas Mareykanka gaar ahaan Washington dalkaas Mareykanka kuwaas isku dayay inay joojiyaan raridda waxay rumaysan hub iyo waliba sanad military oo Mareykanka u siinayo Israa'il wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa diiday inay xaqiijiso in ay garab military ay siisay Israa'il gaar ahaan hub casri inay ku tabaruucdo Israa'il laakiin xogtaasi ma aha mid qarsoon oo waa in muuqata Israa'il ayaa 250 weerar xaalad kaliya ka geystay magaalada Qasa xasuuq kale ayaa xaalad Qasa ka dhacay dawladda Pakistan ayaa joojisay inay iibiso badeecadaha Mareykanka ee Israa'il ee dalkeeda la keenayo baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn loogu dhaliilay tan ayaa muujinaysa in Pakistan durbay ka soo horjeedo falalka guracan ee halkaas ka socona telefishinka Press TV Iran laga leeyahay ku waramaya in xukuumadda Islaamabad ay go'aan ku gaartay diidmada Pakistan waa diidmada Israa'il iyo waliba sidoo kale Mareykanka ee la xiriira duqeynta iyo aragtida arxandarada dadka loo laaynaya ee qasa ka jirta update-ki ugu dambeeyay ayaan saaxiibeyl soo koobeynay macluumaadkan wuxuu ku soo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa nabadgelyo.